بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو إبراهيم عبدي وعز كاران وحنا هاي ونكتر سنة مقالدة قربة عيسى هيا كتر سنة وحن كمدها تخلي الله بعض وحن كمدها شركة سمرة تسكي كقريب قال أيان كمدها جيت ده شركة أنا كمان وأنا نوع يري مسؤولين عن فرع أيان نوع يري والله وحن اللي جاي وحن نقد هاي شرنا بتجلي أيان هالك كقول هلا ناي نوع كالية أو أودن كل الكينين وودن يعني أنا كنوع نشوفنا يعني نوع كالية أيان ديارين خاصة وان تغني شركة سيدوان كو تغني شركة سيدوان كو تغني شركة مركان تغني وحنا وصوب بحي شركة وحنا كلا كلاني شركة مركان قلني وحنا وو تغني هو جان كنا بتجلي ده كل الكلام فرتا هو جان كنا بتجلي ده كل الكلام فرتا إبراهيم نكلا يا أيان وو تغني شركة مركان قلني شركة مركن أقل كشركة على كباص كشركة نلوجو قبلني مركن تجني هول كشركة نلوجو قبلني مركن تجني ماشي شركة محنا وصوب بحاي نوعنا موقدا أفتوب بقى ماشي كصوب بحاي أفتوب سيدي أنا و أن مودي إن كجديسن كيد سعر كجديسن أي على كنا كصوب بحاي هول كا ليو بولس أي ما على كان الباب كان نو تاجن مركز على شركة نوفرون النيري شركة وحى أنا و أن كهذلنا أن إيش يعنون بعد كهل اللي كرتيني وح كلو خاصان أم بيني فين كرتينا أكجها اللي كرتين متشير أيان أنا ده كل كه وحى شركة وحى نوع صوب بحدي نوع المغذي أفطوبني وح ماشي أي كصوب بحدي تتصام قط بضع شركة قط بضع شركة وح إن يهدين إن أنا طلق هيك يطلق هيك وأنا عم بارينون أيدينون وح أيلهين iyo juntay iyo wax ay leen aan ku sheegno ayaa nooga soo baxday anagina qasab inaan ku hadalnay ayaa nagu noqotay halka waxaan doonaba waan ku hadalnay waxay nagu noqotay de qasbiyan ayaa nagu noqotay ugaanku wuxuu nagu amriyay talkiya dadkaba inuu moogtay xasuuq de ugu tala galay inuu de gacan igu siiya inuu nalaha كان يوصي أو إنه نلاها أيا إيجا سو موقتي كل خا شركة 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 سيدا نو أركي أنا غارهان شركة سيدا نو أركي شر دل كي يدك لو جمعة يا أم بانو أركي كل خا وحن مدة سو ماليات غارهان قميتا عيسى غارهان أبا أوجس وحن ويدسنينا عفيس سامح هذا وضل كي يدفع وانا سامح ايان ويدسنينا مركا وري وجدد قوذي عن فريلا ذو حويا عن فري السوق ان يحوق دات كان كوقا ذاتا يضل كان اي الرابطا قولك عدد صومالي يو كل الصومالي يمسول صومالي هانتو ضل كا يضل كاسيلي هاي وحان codsanaya inuu soo gaadho si degdeg ah uu ku soo gaadho amba wax uga qabta oo garab iyo gacan uu ka siiyo dadkaana uu si xoojisan oo cadaadisa loogu haya oo aftuuba loogu haya oo canfari ay ciijinaysa saddexda magaalo cundhufa garmeli cundhufa garbaciisa iyo cadeyti shirka samara markaan ku jirnay ee aftuubka ay nagu haysteen markaasay ku dhacaysaa cadeyti ayay guudkeegii bur cadeyti u dhowey guudkeega ayay quri bareen ula joogin halkaas magaaladaas halkaas xabid ku dhacaysa dadkaasa suuqan yahayba anagayna waxay naleeday nabadgelyad nala qaadanaysiin ayay noogu yeereen nabadgelyadiina aftuub ayaa nagaga soo baxay halka dalkayga dadkayga waxaan weydiisanaynaa iyo ugaaskayaga gaar ahaan beesha ciisa waxaan weydiisanaynaa cafis ayaan weydiisanaynaa waxaana wax aqligaaga iyo finkirkayaga iyo hadafkayaga aan ku keenay mu ahayn wax aftuub halka nagaga soo dhex baxay oo qasbiyana ayuu noqoto qoomiyadda Itoobiya aan laga arag
dhulkaasi kolkaa dhul soomaali weeyaan gaar ahaan dhul kolkaa dhulkan shirka ay noogu qabanaysa noogu yeedhaysa isku kolkaa anagu aan degannahay cundhufo cadayti iyo garbaciise weeyaan kolkaa dhulkaa dhul canfar noo dhexeeya maahin waa dhul khaas ahaan anagu aan iska leenahay kolkaa waxay ku doonaysaa xoog inay ku qaadato ayay rabtaa xoog inay ku qaadato ayay rabtaa kolkaa dalkiiyo dadka iyo dowladda kilalka soomaalida waxaan odhan lahaa dadka xoog cadaadis xoog ayaa haysta xabid xoog oo ummadda soomaaliyeed qayb ka mid aan haysan ayaa haysta kolkaa inaan laga soo gaaro oo garab laga siiyo dowladda kilalka soomaalida ayaan odhan lahayn oon leeyahay raxiim magacaygu waxaa la yidhahdaa muuse xaaji waxaan ka mid ahay dadkii shirka ka tegay magaalada garbaciise shirkaayoo baaqiisna noogu yeedhay uu ahaa waxba inta badan aanan ku ogeyn laakiin sawirkii guud ee laga bixiyey uu ahaa in labada dowlad deegaan iyo lse dowladda federaalka oo dhexdhexaadka in aan lagaga hadli doono arrimihii dhulkan iyo nabadgelyo labada qowmiyadood ee muslimka aba yidhaahdeen isku dhammaan iyo dhigo ugu daadanaya sidii xal loogu heli lahaa dadku maadaama ay diidan yihiin canfar oo ay si xun uga soo horjeedaan inta aan gacanta ku haya intiinan maanta bal fikirka nala aaminsan nabadgelyada inay nala qaadato la aaminsan inaad shirka nagala qaybgashaan markaasi arrintii aan ku tignay tii koowaad taasay ahayd waxaan kale habeenkii markaan meesha aan tagnay fikir waxaan soo dhignay inaan idhaahno beri waxa dhici doona allah garanaya ee haddii bal arrimahani maxaan aan ka fallaa haddana tii annaka oo ay nagu jirto subaxii markuu waagu baryay aan quraacanay shirkii baa la isugu yimiday shirkii waxa uu ka hadlay hoggaanka nabadgelyada wax soomaali ihi kolkaa meeshaa ma joogin waan ka weynay soomaalida waxay nagu noqotay arrin yaaba meeshii waxaa jooga jarnaalkii ciidamada luhaylka deegaanka canfarta hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka canfarta xaaji ibraahim ninka la leeyahay balaay nin la yidhaahdo oo isna hoggaanka nabadgelyada lagu sheegay inuu yahay in kornaylka guud ee deegaanka canfarta jooga ee ciidamada qarankana uu fadhiyay meeshaa markaasi shirkan kolkii laga hadlayay waxaa faahfaahin ka bixiyey xaaji ibraahim ninkana leeyahay faahfaahin ka bixiyey waxa uu kaga bixiyey faahfaahintaasi waxay ahayd in dadkan iyo layse saddexdan magaalo dadka ku nool sidii xal loogu heli lahaa nabadgelyo loogu heli lahaa looga difaaci lahaa qolyaha hubaysan ee ogaasku uu maamulo iyo ciidamada liyuhaylka ee deegaanka soomaalida looga difaaci lahaa in intaa wax ka baxsan aanan laga hadli karin oo loo la rabo inaan intaa un laga hadlo markaasi inkastoon qaar ka hadlay qaar ka hadal intaba aan lahayn arrintii waxay noqotay arrin khasaba in laga hadlo dhibaatada jirta oo laga hadlo maahine inaanay kuwa laftigooga aragti laga aamini doono xun laga aamini doono aragti xun iyaga marka arrinta dhibaatada jirto ama dhibaato jirto oo idinku ogeydeen baa waxaa la weydiinaya laga hadlayay se dhibaato iyagu ay nii sheegeen inaad ka dashin oo qasabay dhibaato iyaku ay qasabay ahayd oo barnaamij iyaku ay soo diyaarsadeen program oo ogaaska lagu cambaareeyo si dowladda federaalka ethoobiya ay aragti xun uga qaadato ay u aaminto inuu ogaasku dhibaatada wado u halhalka dhuka gelinayo waxyaalahoo ku taabtay waxaa ka mid ahaa in ogaaska iyo lase kooxiisu intay amreen ciidamada federaal booliska lagu laayay shirqool uu ka dambeeyay isagu oo weli dowladdu aanay ka hadal dowladdu waxaa kaleetoo ka mid ahaa dhulkani in hadallada uu naga yidhi waxaa ka mid ahaa dhulkani in uu yahay dhul iska daa buu yidhi saddexdan magaalo iska daa wuxuu noogol in annaku dhulkana noo ogolyahay waa ilaa casbuli buu yidhi aan leenahay
الديجان كان عنفرت كم ده إلا در ربع والديجان كان عنفرت وحيالها وتعبت واحد كم ده مدحونها الديجان كسمال ده شرب الله قال لي بيقولي مسجر ما شرب الله قال لي شرب الله قال لي وحن أنكها وده هذا